هذا وزير وزارة العدالة إسمالان إنجنير عبد الغني محمود عاطية وكان يسقو كور رميا وحان كنت لجرنا إنان ديارنا برنامج وعي قلنيد أو آنو غطلقان لي إنه كفا إيديستان موادنين تجمرد سومالان ويقوه رئيسه برنامج كبرا حقوق لعلا كاسو معني يسيهاي إن قفك موادن كي وبرتو حقو ليهاي يوح حق لغو ليهاي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم كسود هذا برنامج معلنك تي فيجا أرنت أن كسود قد شرنا برنامج كاني برشح رعجة ضوا حلقة نوا حلقة التضابط وحن كسود قد شرنا حقوق حق صار قف كأذى سنه أولي هاي وحن صارش أن كوب يلا بعطن حق قف كأذى سنه إن أولي هاي ضوا وحن صارش أن صدح مرحلة ضد إن الدعوة أي مريصة مرحلة كواذ وحول مرحلة كهريسة أنت أن دعوة الله قفر المحكمة إذا جيس إذا محكمة أنا بلاون مرحلة كهريسة بارتان كي أرماها كسابسن ومرحلة كواذ وحول نصوص شجني تضرب حق أوقف أوليه مرحلة كواذ ضوا ما توح نقلنا ومرحلة اللباد مرحلة اللباد وتما مرحلة اللباد وحويان مركم محكمة أي بلاوذو إذا جيس دعوة ويا ee maxkamadeyntu ay bilaabato aya marxaladii labaad dawada marxalada labaad hadaba xaq koowaad ee aad leedahay wax weeyaan hadii fal dambiyada lagu soo eedeeyo hadii kiis lagu qabsado maxkamada dambi iyo ciqaab ah xaq koowaad ee yelana sawa maxay waxa weeyaan in aad hor tagto maxkamad maxkamada hadaa ma kaad hor tagto xaq koowaad ee yelana sawa maxay in si siman lugugu garnaqo adiga iyo cidi kale saysateen marka xaq sinaanshaha qaanuunka hortiisa ama sharciga hortiisa xaq sinaanshaha maxkamada hortiisa waa xaq aad leedahay weeyaa waana xaq labaad ee la rabo qof kasta in loo xaqiijiyo waa in dadku sinaadaan oo si siman loogu garnaqa waa in dadku sinaadaan sharciga hortiisa darku waa in sinaadaan oo dadku waa inaan lagu kala saarin midab iyo luqad iyo jinsi iyo qabiil iyo wax la mid ah waa inaan lagu kala saarin marka wadawada xaqna waxa la yiraahdaa equality before the law sinaanshaha sharciga hortiisa dadku waa inaan sharciga hortiisa ay u sinaadaan qofka eedaysanaya dambiga lagu soo eedeeyay iyo cid kale ee ka soo horjeeda waa inaan sharciga hortiisa maxkamada horteeda waa inuu sinaadaa dawada haqan waxa tilmaamaya qodobka 7aad ee baaqa caalamiga xuquuqda insaanka waa tilmaamaya waxaana uu leeyahay dadku waa siman yihiin sharciga hortiisa dawada sidoo kale waxa tilmaamaya qodobka 14aad faqradiisa 1aad ee axdiga caalamiga ah ee ku saabsan heshiiska arimaha madaniga iyo siyaasada ku saabsan isna wuxuu tilmaamaya dadku inay siman yihiin sharciga hortiisa dawada sidoo kale waxa tilmaamaya qodobka 8aad faqriddiisa 1aad ee dastuurka Soomaaliland oo dhigaya muwaadiniinta Soomaaliland iyadoo aan lagu kala saarsaarin midabkooda luqadooda iyo hantidooda iyo wixii kale la mid ah waxa uu sheegay qodobkaasi inay waajibaad iyo xuquuq siman ay leeyihiin sharciga hortiisa marka si toos ah qodobka dastuurka wuxuu sheegayaa inay muwaadiniinta Soomaaliland sharciga hortiisa ay u simiyeen dawada haqan waa xaq aad u muhiim ah bal qawaaniinta oo dhan waa xaq ay ka siman tahay in sharciga hortiisa loo sinaado laakiin arintan markaan ka sheekeynayno sharciga hortiisa in loo sinaado laba xaaladood weeyaan xaaladda koowaad waa maxay xaaladda koowaad waxa ay tilmaamaysaa in sharciga qaanuunka lagu xukumaayo hortiisa loo sinaado taasi waa xaaladda koowaad xaaladda labaadna waa maxay xaaladda labaad waxa weeyaan maxkamadda ka garnaqaysa kiiska horteeda in loo sinaado waa labada xaaladood dawada xaaladda koowaad hadaba haddana soo qaadano waxa weeyaan xaaladda koowaad waa in sharciga xeerka qaanuunka lagu xukumaayo hortiisa waa in loo sameeyaa
وقفك فقير كاهي قفك غني شرعك قذهيسا قضبض شرعك وإنو سميه شرعك وإنانو كالقاذن قضبك وإنانو كالقاذن كغنيك يك فقير كا حق ديراد وإنانو سينين كغنيك آنو سينين حق ديراد وإنانو سينين ننك مصب كاهستئي أود بضا مركا شرعك قذهيسا حيرك قضبض حيرك تلماما يو وإن سيسما runtii muxuu ahaa loo uma doonayo ay u haysataa oo xirku waa inaannu dadka u kale eexaneen oo qaarna wax gaar ah aanu siineen qaarna wax kale aanu siineen dawada waxa kala qodobkan ku hoos jiro isla lamid ah marka xeerka la tabaqayo ila runtii la dhaqan gelinayo dhaqan gelinta laftigeedana waa inaan lagu kala saarin dadka oo haddii la xeerka waxa lagu tabaqaya oo kaliya dadka duufada ah dadka masaakiinta mu xeerku qabanaya hadii la ilaahdo iyadan macnaheedu waa maxay meesha sinaani ma jirto marka xeerkii marka la dabaqayna waa inaan dad gaar lagu dabaqayne waa in dad koodan dabaqitaankiisa u sameeyeen sidoo kale daawada waxa soo isgalaya fulintiisa marka la fulinayo marka la fulinayo ee xeerkii lagu dhawaaqo ee booliskii la dalbado ee qodobkii sharci xukunkii la fulinayo waa is siman loo fuliyaa wa in aan la oran qofka lagu ma fulin karo oo waan awood badan kaana waa lagu fulin karaa oo waan daciifa wa in aan dhaceen marka daawade xaaladda kuwad waxay tilmaamaysaa sharciga in loo sinaado hortiisa oo sida lagu sinaanaya waa in sharciga laftigiisu aanu dadka kala saareen qodobada sharciga ku qoran waa in si siman loo dejiyo oo dadka ay u siman yihiin waxa kala lamid ah marka la dabaqayna ee ninka qaadiga uu rabo inuu dabaqana waa inaanu ku dabaqin oo kaliya cid gaara waa in dadka lagu wada tabaqa waxa kala soo hoos galaya marka la fulinayo cidda lagu fulinaya waa in si siman lagu fuliya dawada qodobku waa qodob aad u muhiim ah laakiin su'aasha dawada waxay tahay sinaanshaha shardiga hortiisu marka si dhab ah loo eego si ficiliya marka loo eego horta ma jirtaa qaanuunka laftigiisu qaanuunkan aynu ka hadlaynaa bini'aadamku sameeyay dadka isagu ma siima horta qaanuunka laftigiisu dadka ma siima mise ma siima su'aal aad u muhiim ah dawada hadaad runtii si deeply aad u guda gasho qaanuunka sharciga bini'aadamku sameeyay hadaad aad u eegto waxa ku soo baxaya sharciga laftigiisu inaanu in badan oo ka mid ah aanu kuba dhaqminba sinaanshaha su'aal la yaab loo saasa shweeyaan laakiinse aan ku tusaaleyaal ku siiyo sharciga marka la samaynayo yaa sameeya sharciga horta waxaa sameeya waa bini aadam sharciga soomaaliland tusaale u soo qaado marka la samaynayo yaa samaynaya sharciga waxaa sameynaya baarlamaanka baarlamaanku sharcigu isagu wuu curin karaa xukuumadduna waa curin kartaa marka sharcigan aad arkayso waxa soo sameeyay xukuumaddii baa soo samaysay afraad baa soo sameeyey ama waxa dhici kartaba baarlamaanku isagu soo curiyey oo isagu u sameeyey haddaba waxa la idhaahdaa sharci kasta marka la samaynayo kama madhna ciddii samaysay duruufihii ay ku samaysay xaaladahay ku jirtay dhaqaalihii ay haysatay waxa la wixii ku hareeraysnaayo environment ah kama madhna xeerku xeerku waxa ku dhex jir ah qofkan sameeyay dhaqankiisii diintiisii luqadiisii dareenkiisii waxaasu way ku guda jiraan haddii marka xeerka marka la sameynayo qof bini aadan u sameeyey waxa la isweydiinayaa qofkan sameeyey waa qof bini aadan ah waxa laga yaabaa qofkan sameeyey inuu yahay dabaqada lacagta haysata haddii dabaqada lacagta haysata ay xeerka sameyso maxaa soo baxaya xeerkan markaas wuxuu u adeegayaa dadka lacagta haysta waana ta dhacda ma weeyaan maha kaliya qawaaniinta dalkeena qawaaniinta caalamka oo dhan ta dalkeena haddaad tusaale u soo qaadato xeerarka la samaynayo marka la samaynayo ninka baarlamaanteeriyaka baarlamaanka ku jira inta badan maba ahaba qof faqiira dadka baarlamaanka soo gala dadka siyaasiyiinta wasaaradaha haya inta badan dad fuqara maaha dadkii liitay waxba haysay maaha waa dad inta badan wax haysta dadkaasi marka xeerkii samaynayaan kama marnaanayso dareenkoodii iyo doonitaankoodii marna kama maanmaayo marka ninka markaasa ninkii faqiirka daciifka ahaa ciddii u heli lahayd meesha kuma jirto bale haddaad aragto xeerarka marka la samaynayo xeerarka dalkeena oo kale waxaa la sameeyaa consultations baa la sameeya la tashi baa la sameeyaa
يلا لا تشانا يا حير كسر بده خصيصا لا تشانا حير كليد كم كلا سمينا يا إلكتريسيتي كليد حير كيس مكلا سمينا يا وحلا لا تشانا ضدك كجنا عصت هذا ليدك ضدك هس ما كي كقيب قال يا لا تشجع حير كسمينتيسا ما هي كدر سنة يا وحيقة خصيصا يجا أم مصلحة أي كدر سنة يا نكى ضعيف كأهي جوري كيس ليدك كتشري يجو كمان طلب بحنا يا ربيتان كيس ما متليان وحي متليان يجا يمصلحة هذا حركة صباحا محن قنايا حرية ذا مصلحة ذا حركة صحافة ذا مكلا سمينا يا وأنا أحد بين أقول عذرنتي وحركة صحافة ذا مكلا ما أنت صدا وآخر ذا وحد كده حركة ساعة إن رنتي ربيتان كيس صحفيينته وكل حشرة ذا حركة ساعة سيدي ربيت حركة لا ودي كبار حركة ساعة مركب محاكو صباحا يا حركة لسمية مركز مصلحة إدارة أيوم تليا ما أنت حرر بدن بشرة الكير ومر بدن كتهنا oo runtii aad ka dhaxarkayso maslaxada dadkii sameeynaayeen iyo cidii kale masarixda kala ahayd waxa kamida xirka iskaarsiinta oo muran badan ka taagnaa oo ka dhaxarkayso maslaxada badan aad ka dhaxarkayso marka daawada halkan waxa tii qodob uu tilmaamaya waana dhaliilaha loo hayo runtii qaanuunka bini'aadamku sameeyay dhaliilaha ugu waaweyn loo hayo waxa kamida qaanuunka bini'aadamku sameeyay marnaba sinaasho buuxda dadka magaarsiin karo sababtu waxa tahay markasta waxa ka dhex muuqanaya cidii sameysay iyo dareenkeedii iyo rabitaankeedii daawada waxa jira dhaliilo kale oo lagu haysto qaanuunka wadciga ah marka laga sheekeynayo sinaanta sharciga hortiisa waxa kamida qaanuunka bini'aadamku sameeyay isagoo mabaadiidiisa aad ku arkayso in sharciga hortiisa loo siman yahay haddana waxa jirta meelo badan oo dadka uu ku kala duwan ba jirta oo dad gaar ah wax gaar ah siiyay dadkii kalena aanu siinay maxaa kamida ma kanu leenahay waa in loo sinaada sharciga hortiisa macneedu waxay tahay madaxweynaha iyo aniga iyo adiguba marka kiis maxkamadeed tahay waa inaanu simanna waana cadaalada sidee faraysaa laakiin maxaa dhacay xeerku kala duwan xeerarka caalamku dhana way kala duwan madaxweynaha dalku haduu dambi galo maxkamad ma la soo joojin karaa waa su'aalaha ku badan ee maanta ay ka doodaan dadka qaanuunyahanada saddex baan ugu kala qaybsameen saddex fikradood baan runtii la kala aaminsanayaa oo kala ah qolo waxay leedahay madaxweynaha iyo boqorka iyo dadka sare haday dambi galaan totally maxkamad lama horkeeni karaba dambi ma gali karaa lagumana qaadi karo qolo kalena waxay leedahay maya waxa lagu qaadayaa oo kaliya dambiyada ku saabsan khiyaanada dalka iyo disoorka khilaafkiisa dambiyada halka ku saabsan oo kaliya ayaa lagu qaadaya wixii kale dambiye lagu qaadimaayo qolal kale waxay leeyihiin waxa la wuxuu galaa waa lagu qaadaya nooc doona ahaade saddexda fikradood ba qaanuunyada ay kala aaminsan yihiin dasaatirta caalamkuna saddexdaas kala qaatay oo ninka madaxweynaha ahaa dasaatir badan waxa qaatay inaanu dambi ba lahayn haddaan u socon disoorka Soomaaliland disoorka Soomaaliland waxa uu dhigaya qodobkiisa 99 wuxuu dhigaya madaxweynaha waxa lagu qaadaya dambiyada ah inuu disoorka khilaafay iyo inuu dalka khiyaamay baa lagu qaadaya dambiye kale ma sheegay dambiyada waa lagu qaadaya waliba qaabka lagu qaadayana maaha qaabka caadiga maxkamadaha loo qaado process dheer baa la marayaa oo baarlamaanka oo golaha wakiilada la marinayo oo guursiga la marinayo oo runtii aad u dheer oo aad u adag ay adag tahayba in la tabaqo ayaa la raacaya halka adigoo miskeena iyo anigoo miskeena haddii dambi galo markiiba maxkamada la ino taxaabayo arintaasi sinaasho xaqiiq ah ka dhacaysa maano sharciga soo hortida loo sinay waa qodob aad u muhiim ah marka hadaba qodobka waxa uu tilmaamayaa dasaatirta caalamkuna ay wada dhigaysa run ahaantii sinaashaha marka laga sheekeynayo in meelo badan qaanuunku uu eex sameeyay oo madaxweynayaasha uu u eexday oo qaab gaar ah yuri runtii waa loo maxkamadeynayaa intaas oo kaliya maaha haddaad akhrido qaanuunka ciqaabta guud ee Soomaaliya runtii dalka Soomaaliland maanta lagu dhaqo haddaad akhrido qodobkiisa 220 haddaad akhrido maxaa kuu soo baxaya madaxweynaha kuma eedeyn kartid waxa dalka ka dhacaya madaxweynaha kuma eedeyn kartid mas'uuliyad darro kuma eedeyn kartid
waxa waxa dalka ka dhaca ee dib ah iyo waxa la mid ah madaxweynu mas'uul kama aha qodobkaas ka tilmaamayo marka halka maxaa kaga soo baxay madaxweynina waxa uu ku qabsan karay marka sinaashaha ku qabanaya sinaashaha ku sheekeynaya aha in loo sinaado qaanu ku hortiisa xaqiiq qabanaysa waa su'aalaha aadka u muhiimka ee ila hadda qaanuniyada isku haystaan maanta dawada waxa laga yaaba qodobka marka la sharxayo Soomaaliland oo kale 220 marka la sharxayo waxa la iraahdaa qaanuunka soo baynal korka Soomaaliland iyo dastuurka isma waafaqsan qodobka marka la taagayo laakiin waxa is waafaqsan qodobka 220 oo xeerka dhaqanka guud inoo qoran iyo dastuurka Soomaaliya loo sameeyay 1906kii dastuurka loo sameeyay way is waafaqsan oo sii soo waafaqsan yihiin waxa soo waafaqsan yihiin dastuurkii waqtiga la sameeyay in 1960 wuxuu dhigayay dalku inuu yeesho madaxweyne iyo prime minister awoodda waxa laha prime ministerka madaxweynuhu wuxuu iska ahaa un magac sharafeed ayuu iska ahaa laakiin ninka hawsha qabanayay mas'uuliyadda hayay waxa prime ministerka saadaradid baynal koorkii la sameeyay waxa la yiri maadaama madaxweynuhu isagu aanay mas'uuliyad saarnayn dambiyan loo qabsan dambiga xukuumadda loo qabsado oo kaliya prime ministerka marka dhinaca markad ka eegto baynal koorkan hadda inoo yeela waa kii Soomaaliya waxaanu waafaqsan yahay dastuurka Soomaaliya in 1960 way is waafaqsan oo dastuurkaasna wuxuu lahaa madaxweynaha dambi lagu qabsan maayo kana sida baynal koorku isaasi u leeyahay laakiin waxa is waafaqsanayn dastuurka Soomaaliland ee hadda yaala oo dhigaya madaxweynuhu inuu dalka isaga mas'uul ka yahay xukuumadda mas'uul ka yahay iyo baynal koorku is waafaqsana oo isagu oranaya mas'uuliyad madaxweynaha loo qabsan maayo marka halkan waxa kaga cadaanaya qodob badan oo inay jiraan xeerka lafdigiisu oo runtii waxa ka leexday sinaashihu ka leexday intaas oo kale dawada maaha markaad u soo gudubto mas'uuliyadda xukuumadda iyo baarlamaanka xeerarku maxay dhigayaan xeerarku waxay dhigayaan dambiya in aan loo dambiyada qaar looba qabsanayn ba xilibaanada xilibaanka baarlamaanka ku jira in Allah intu doodiisa ma ku jeedinayo wax soo bandhigaayo iyo aaraadiisa u sheegayo iyo wuxuu isagu soo ogaaday soo ururiyay intaasba hatta haduu dambi ku dhaco loo qabsan maayo laakiin aniga walaal qabsanaya adna waa lagu qabsanaya sinaanti qaanuunka xaqiiq qabta hadaba qaanuunka ogolaanaysa ninkaasina inuu wuxuu doono sameeyo siduu doono uu ka yeelo dambiyada doono uu ku galo xaaladaha noocaas ah adigana aan lagu ogolaa inaad gasho bal intaas oo kaliya ma aha hadii nin xalliman uu dambi galo adigoo indhahaaga ku arkay haddii dambi galo maxkamad lama geyn karo usna loo geyn karee ilaa baarlamaanka ilaa golaha wakiilada laga helo kolba aduu yahay guurtiyo kolba waa kolba ku yahay ilaa laga helo runtii ogolaansho hay ogolaadaan in maxkamad la geeyo qofka maxkamad la geyn karee maayo taas oo kaliya dawada ma aha wasiirada laftigooda waa lamid wasiirka xukuumadda waa lamid dambiyada haday galaan maxkamad lama soo taagi karo hadii la isla soo taaga waa in xiralaalintu madaxweynaha ay u qortaa madaxweynuhu xasaanada ka qaada waa goon hadu ku qanco haduu ku qancwaayo iska diidi kara su'aashu waxay tahay hadaba warsanaashii la waa qaanuunka waa loo sameeyay xaq u qabta maana dadkan ka mid ahayn dadku maana ka mid ahayn maxaa loogu sinaan waayo dawada taas oo kaliya maaha xeerarka marka guntooda gaadho waxa ku soo baxaya hatta inay kala saarayaan faqiirka iyo qaniga way kala saarayaan qodoba jira ninka qaniga awood siinaya kor soo qaadaya qodoba jira ninka faqiirkaana hoos loo dhaacaya tusaalahan ku siiyay hadii maanta dambi lagu soo eedayo maxkamadda oo maxkamaddu ku tiraa damaanad baan ku siinayaa laakiin waxa shardiya lacagta inaad bixiso sababtoo ah damaanada qaar baa lacag lagu xiri karaa awoodda maxkamaddu u leedahay haddii lacagta ay kugu xidho uu xeer ku dhigaayo maxay imanaya adigana aad miskiin tahay taa waxay imanaya maadaama aad lacagtii bixis ka bixin kareen jeelka ku sii jirbaa imanaysa laakiin ninki kula mid ka ah saaxiibka ahaa ee isaga lacagta haystay ee isku mar laydin soo wada xiray ayar buu lacagta iska bixinaya waana la sii deynaya maxaa idin kala saaray lacagta idin kala saarta adna jeelka waxaad ugu jirtaa lacag la'aan isna jeelka wuxuu ka baxay lacag buu haystay dawada taasoo kaliya maahee
waxa jira meelo qaxeer ku xidhigaya xeerarka dalkeenu iyo kuwa caalamka oo xidhigayaan inaad caqabaha qaar xariga qaar baad iibsan kartaa xarigada qaar baad iibsan kartaa marka hadaad nin faqiir tahay oo lugurada wax xariga waa lacag iska iibso oonad awoodin jeelka ku sii jiraysa laakiinse ninka saaxiibka ayaa awoodayay ee dambiga aad wada gasheen ee isagu laagsan lacagta haystay intuu lacagta yar iska bixiyo iyo dabada u baxaya daawada taaso intaasoo kaliya maaha bale haddii magdhow la iskula imaado magdhowga laftigiisa meelaha qaar ba xeerarku ay dadka kala saaraan adigoo nin faqiir ah iyo saaxiibka ayaa meel ka wada shaqeeya meeshaad ka wada shaqeynaysaan baa labadiinaba gacanta idin gooday isna gacantaa gooday isna gacantaa gooday laakiinse labadiina waxaad qaadataan mushahar kala duwan mushaharkiisa kaa badan mushaharkaaguna uu hooseeyaa hadhow marka maxkamadda laydin geeyo ee magdhow la idinka siinayo shirkadii aad u shaqaynaysaan maxaa la samaynayaa qof kasta gacantiisa maxaa lagu qiimeynayaa mushaharkiisii kii mushaharkiisu badnaa gacantiisu qiimo badan bay yeelanaysaa kii mushaharkiisa yaraana lacagtiisu qiimo yar bay yeelanaysaa maxaa idinkala duway waxa idinkala duwa waa lacag sinaantii qaanuunku xaggay qabatay soo kii qaanuunku lahaa waa la siman yahay ma jirto dawada hadda halkaa waxaa kaaga soo baxaya tusaalayaal badan baynu heli karnaa haddayn maanta sana keena waqti badan bay nalagsi naga qaadanaysa waxaan rabaa inaan kuu sheego qaanuunku mabaadidana waa uu dhigay markuu dhigay laakiinse waxaa soo baxay xaqiiqatan markaad baadho inaan sinaanshihii la rabay qaanuunku weli aanu haynin laakiinse in isweydiisaa laga yaabaa tiraahdo dee waayo qaanuunkii haddaanu sinaanshihii aanu jirin halkee buu jira sinaanshuhu sinaanshaha saxdaa wuxuu jiraa shareecada islaamka shareecada islaamka waxaad ka helaysaa sinaanshaha sharciga hortiisa oo dhammaystiran oon cidna la kala saarin tusaalaha kowadda waadaan ku soo qaato nabiyullaahi maxamed sala allahu calayhi wasalam waqtigiisii waxaa dhacay gabadh runtii ka soo jirtay reer aada u weyn oo dee sharaf leh quraysh reeraha ku fiican ahaa ayaa wa xaday markii ay xaday bay quraysh isweydiisay gabadhii heblaaya xadaye talow yaa rasuulka noogu tagaaya oo nooga argeynaya si aan gabadha gacantaan loo jarin waxaa la isku waafaqay in loo diro usaamat ibn zayd loo diro oo rasuulku aada u jeclaa usaama markuu u tegay rasuulka aad buu xanaaqay wuxuu ku yidhi maxad xadoodda ilaah ka mid aad rabtaa inaad ka gasho muxuu ahaayey shafaaco aad ka gasho suurtagal maaha rasuulku isagoo xanaaqsan buu soo istaagay manbarkii buu ka hadlay waxyaalahu markaa rasuulku yidhi waxaa ka mid ah sala allahu calayh wasalam ummadihiidii ka horeeyey waxa lagu halaagay kooda sharafta lah hadduu wax dembiya sameeyo u xado waa laga tegi jiray kooda daciifka hadduu wax sameeyo u xadana waa lagu qaadi jiray الله لو أن فاطمة بنت محمد سرقت لقطعت يده إلهي بان كدارتيه حدي حدو إن أنت يده فاطمة حدي وحدو كأنت لك قوينيه شريعة ما تقانو نين كان إنا وزيرا يكنا وزيرا يكنا مدحوينا يكنا بقرة ما تقانو شريعة هرتي سوى اللوسمية إنا وزير إنا إنا كحافظة شوغة وسمية رسول الله محمد مبدأ أسو إعلامي sinaanshaha ah oo dadka wax lagu kala saari karaa ma jirto qaanuunka sharcigu sidiisu u shaqaynaya dawada taas intaasoo kaliya maahaye rasuulku u dabaqay ghaswatu badr markii la galaayay ayaa rasuulku isagoo simaaya saxaabada sidaa ulugu simaaya ayaanin saxaabiya caloosha ku yara dhacday saxaabigii bay rasuulow waad xanuujisay ee aan kaa goosto rasuulku wuxuu iga gooso ninka saxaabigaa dee wuxuu yihi iska fayd muxuu ahay marada markuu feeday buu dhunkaday rasuulkaa ku yidhi maxaa kugu kalifay arrintan wuxuu yihi rasuul ow anigaa dagaalka galaaya dee markaa waxaan jeclaysa jidhkaaga iyo jidhkaaga inay istaabtaan marka rasuullahi maxamed in laga qisaasto oo wuxuu sameeyey laga goosto ayuu bartaa runtii ku go'aansaday waxaanay tilmaamaysaa sinaanshaha saxda ah ee islaamku iclaamayay bay tilmaamaysaa intaasoo kaliya maahee saxaabadii ka dambaysay oo dhan khulafaa uraashidiin oo dhan tiisii bay raaceen qisada aadka u macruufka waxaa ka mid ah ay taariikhdu weriso cumar ibnulkhataab waqtigiisii ayaa nin ahaa boqor amiir ah bani khasaan qabiilkaa reerka dhan haysan jiray ayaa soo islaamay
جبل أيال أورنجر مركو صو إسلامي أيوم مدينة يمي مدنو حوجا مركو تشوغي وأدلو سود ويجي أيو يروح ربع مكيران تجو مركا أيو تجي مركا سود حشكي كعبدي أيو طوافي كعبدي صو مركا طوافايا أيان السحابة ذيك كمذا أيا كجا استعجل تجلس صو نوجين مرديسي قنتي كيسو كجا استعجل كدمنا قنتي كيبا مركا صار عاي كدمنا نكيبا حناقي كدمنا نكيبا درباحي نكيبا قرك أها مركو درباحينا نكيسن كيبا كتشي نيك الصحابي قابل سو أشكو تدو عمر بسو أشكو تدو نيك بقر كابلا سو قبط نيك بقر كان مركا سو إسلامي أي لا سو قبط مركا لا سو قبط عمر لا كيني أي عمر كويري جبلة دعوة سكو تلا ماشان أرين تام سميس نيك مدر بحدي وسنكي زو حمايش وحي رحا وان يال حدو بيحو لابا ميدو مين غنسا إنو نيك ندي إسو رالي إسكا كادافو ينو كا قصاص وكا قصد ولاغاغه گوي الله بدا ميدو marka ninkii saxaabigana wuxuu dugu aansadeen loo gooyo kadib umar wuxuu ku yiri laga gooyo de qisaasi ay noqonaysa ninkii jabal wuxuu jiri manka yara faqirka ah bad garanaysa iska da muxuu hayay in deyni yara faqira in aniga sida la iyeelo sidee suurtagalo tahay umar wuxuu ku jawaabay islaamka idin simay adiye isagu islaamka hortiisa wasimanti ama boqoraha ama boqoraha ahaanina islaamka dhexdiisa wala simayay adoon ninkii fikradda kuma qancan wuxuu yiri hadaba waan iska gaaloobaya maruux ugu jawaabay hadad gaalowdana demurtadu aad noqonaysaa nin islaamki ka baxay baad noqonaysaayo idin ciqaab kale lagu saaraya ninkii wuxuu waayay muddo hal ay siiyo muddo markii la siiyay ayuu baxay kadib uu baxsaday markuu baxsaday wada kale uu tagay aya waxa la yiri ninkaasi aad buu ugu murgooday arintu sameeyay bal gabayo aad u khataro taariikhdu wariso uu bartii ka tiray oo calaacala oo aad ugu xun yahay wuxuu sameeyay inuu diintiisa ka noqday marka daawada qodobka wuxuu tilmaamaya shariicada islaamku marka laga sheekeynayo in sharciga hortiisa loo sinaado sidaba ay u tabaqday daawada hadda waxa jira xaaladasi waa tii koowaad xaaladda koowaad waxa weeyaan sharciga hortiisa qaanuunka sharciga shariicada horta in loo sinaado oo si fiican si siman dadka loogu dabaqo si siman loo fuliyo si siman loo karno